goobtani oo ah goobta ugu muhiimsan ee ay gaadiidka laashashka dhigtaan kalluumaysatadu xilliyada aanay shaqada hayn ama ay dabayluhu dhacayaan ayaa waxa ay ku taalaa goob u dhaxaysa hoteelkii xebsoor la odhan jiray iyo xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Goobtani ayaa saaka waxa ka bilaabmay howlgal dhagax iyo ciid ay ku shubayaan dad la sheegay inay yihiin ganacsato gaara oo ay wasaaradda kalluumaysigu u soo siisay inay ka samaystaan dekad ama goob kalluumaysi oo gaara. Haddaba qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa qeyladhaan cuus ka soo saaray arrinta halkani ka socota, iyagoona ugu baaqay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo waliba xukuumadda sare in arrintaasi wax laga qabto, maadaama ay macquul ahayn inay goobtani noqoto goob dad gaari ay yeeshaan isla markaana ay dekad ka samaystaan. Cadaalad wuxuu dhow maanta saxaafadun baanu haynaanu, waad arkaysaan kalluulaha, haddaanu nahay kalluulaha reer Berbera waa wadnaha kalluumaysatada Soomaaliland weeye. Waa idinka arkaya dekadii halkii xagaaga aanu ku soo dhigan jirnay laashashka waxaa la leeyahay waxa loo dhisayaa kalluun leh waana been, haddii naloo dhisaya miyaa la awdan lahaa? Macnaha waxa weeye ninkan wasiirkaaba cid ka iibiyey, wuu iibiyey meeshii. Waa idinka arkaya dee waxaanu leenahay saxaafadday markhaati ka ah oo islaamka u markhaati ka ahada, macnaha rag adag baanu ku ogayn gobolkiiyo degmada xagee ka dhacaniyo. Waa maxay macnaha intan leegi shanta dhammaan bay hayaan, shanta dhammaan bay hayaan oo dadkii gidaarraasi ku wada nabayihinba waa yaabayihinba. Markaa waxa weeyaan waad arkaysaan, yaa waxaan ku dhi idinkaanu wax cadaaladda idinku aragnaa waddankee beryahaasi, dee nala dagaalama ilaahay baan idinku dhaariya nala dagaalama oo wax nala dhiciya. Anigoo ah Muuse Maxamed oo ah mulkiilaha meeshan, imika ninka laga gaafaadhaa oo sida gaarka u qaadanayo, waxaan horta u gudbinayaa qaran ahaan in la eego oo dubeegis lagu sameeyo qaabka u maamulaya wasiirka kalluumaysiga meeshan, isagoo intaa leego masterstay intuu ka yimid dalka, haddana siduu doono tallaabsanaya. Israa'iil anigu waxaan aaminsanahay in qaranka aniga layga qaadi karo wax, qarankana anigu wax ku leeyahay. Taa macnaheeda waxaan u arkaya iminka siduu isagu wax wada inay tahay si khaldan, maadaama ay tahay xarunta kalluumaysigu siday tahay loogyahay, say u burbursan tahay loogyahay, say u baabaasan tahay loogyahay, tanna danaha gaarka uu ka leeyahay au isagu ku fushanayo oo anogaay xoga gaaro qarsoon. Talabaada kale waxaa taalla istaraatiijiyad ahaan si loo isticmaalo badda way baalmarsan tahay, ama dhismaha uu noqdo ha noqoto, ama sidaa u wada kale dadka u barasaaraya ha noqotee. Tusaale ahaan halkaasu anigu waxaan watay wax la yaa life fish ayaan watay oo inaan digo saacadii la doona layga qaadi karo. Awooddaanu haystana isagu mid uu ku isticmaali karay maaha, awood uu ku qanacsanahay maaha, sidaa isagu u wada iminka waayo keliya. Awoodda aniga aanu isticmaalaya waa mid ilaa taagan heer qaran, isaguna darajadiisitaa mid ka hooseysa uu isticmaalaya heer wasiir buu isticmaalaya. Taa waxaan u sheegayaa dee wax kale looga gudbi doona dalkana waxaanu raggii ku soo dhintay oo aanu isagu waxba ka ogay. Talabaada kalena waxaanu samayn doonaa wallahi ficilan waddanka hore looga arko. Saxmaan Raxiim, sidaa ninka iga horreeyay sheegay Axmed Muuse, waxa weeye raggii leebalka aan ahay waa raggaan ugu imaanugu badda, waa raggii macallimiinta noo ahaa halkaa waanu ognay. Waxa weeye ma waxa la doonaya tan caynkaa ku noqonay sidaad arkaysaan in aad arrinkaa la siiyo midaan geedkaa uga soo wareegin. Wallaahi waa nala kalifayaa, wallaahi waa nala kalifayaa. Waxa weeye haddii sidaa wax laga bedeli waayo, waxa weeye daalabna rag umaanunahay, rag umbaanunahay. Weligay xukuumaddeeda kamaanaan horiman, weligay dowladdeeda kamaanaan horiman, laakiin imisa imika waxay dhacaysaa? Dee wax kale nooma hadhin in xabaalaha iyagana loogu yimo haddii halkii nala dhigi lahaa ayuunba hadhaan umaynayaa. Waxa weeye markaa haddii sidaa imika dib loo eegwaayo, imika haddii dib loo eegwaayo, anagu saacaddaasan tallaabsan karaynaa. Laakiinse waxaan eegaynaa sharciga iyo maamulka. Waxa weeye iminka waxaan jeclahay in dib loo eego hawsha oo dib loogu noqdo, oo hadduu wasiir yahay iyo hadduu mid ka sareeyay iyo hadduu mid ka hooseeyayba, farta buuxinteeda iyo bixinteeda in dib loogu noqdo. Sidaa ciidamay arag kalluuna lama arag. Waxa weeye waxaan leenahay dib ha loogu noqdo. Waxa weeye baddani toban jeer hore aanu ku hadalnay, kun nooc baan ugu hadalnay. Waxa weeye annagu wax walba oo dunida maanta laga sameeyo ama laga qabto waxa weeye taan uga baxnay waa badda. Haddii tiina naloogu yimaado oo iyadoon tallaabo laga gaadiidkayga baa saa u dayacan sidaa oo dayacood sidaayey oo sidaayey oo weli ciidi amba hay-ada noqoto amba wasiira noqdo amba madaxweyne.
iyadoo goobtaasi ay hawshaasi ka socoto ayaa waxaa soo gaaray maamulka wakaaladda dekedaha Soomaaliland oo iyagu joojiyay isla markaana sheegay in goobtan ciidda lagu guray halis badan ku keenay karto dekedda magaalada Berbera ciidda goobtan lagu shubayaana ay si toos ah u tagayso dekedda magaalada Berbera halkaasina ay waxyeelo ka soo gaadhayso gaadiidka badda ee ku soo xidhanaya dekedda magaalada Berbera waxaana halkaasi ka hadlay injineer Cabdiraxmaan oo ah injineerka guud ee dekedda magaalada Berbera iyo waliba maraya ku xigeenka dekedda magaalada Berbera waan ciidan imi ka halkan ku socotaa la dhigaya waato dekedda gudahaadu ma tagaysa horana waanu aragnay waxyeelo weyn oo geysayeen sadii maraakiibtoodu ma meesha galeysa marka waxa weeye ilaa aan isla ogolaano oo naqshad u sameeyno oo darbi u sameeyno inaan waxba lagu shibi karin waxaan laga dhisi karin sida la socdo waagii hore ee wasaaradda kalluumeysiga gaadiidka badda iyo dekedaha isku wasaarad bay ahaan jireen ma waanu wada maamulo jirnaa howlahan oo dhan laakiin imika dawa kala waa kala xisaab marka waxa laala wixii deked ku saabsan ee laga rabo dalka in laga dhiso madaxweynaha la doortay madaxweynuhuna wasaarad wuxuu igmaday hay'adayada oo ah wakaaladda dekedaha Soomaaliland marka sida aawadeed waxa laala wixii la dhisayo ama deked cusub ha noqoto ama ba ha noqoto mid kalluumeysi waa in la soo mariyo dadka cilmiga badda u leh ayaa waxa ay sheegayaan in goobta ciidan lagu guray ay halis badan ku keenay karto gudahaan dekedda magaalada Berbera hore iyo ta cusub ee la dhisaayo maadaama ay mowjada badda ay dhacaysa intay ciidaasi qaado ay geeneyso isla dekedda magaalada Berbera halkaasna ay buuxin doonto Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera